bismillaahi raxmaan iraxiim ciid wanaagsan saaxiib meel walboo aada joogtied waxaan rajayna ina Waxa rajaynayaa inaad caafimaad ku ciidday maalinta koowaad ee munaasabada ciidul aadxaab waxaa kaloo aan rajaynayaa magaalada aada ku sugan tahay inaad qeybta hoose aragtidaada noogu reebi doontid sida looga ciiday qoraal ahaan ama sawir ahaan annaga waxaan ku ciidnay nabad waxaan rajaynayaa ciiddan ciiddeeda ilaahayn nabad iyo barwaaqo iyo wadankeennii oo nabada inuu ilaahay nagu gaarsiiyo waad mahadsan tahay iyadoo ciid ay tahay itaa waxaan doonaya inaan kula wadaago guud ahaan waxyaabaha ugu waaweyn caalamka aniga sidaa ayaa ku cidaamnt taawaawalawadaga adanamantaqrw inaad cad hiliba itaa maadama aan ogaha inaad waxalatay ugu yaraan ama itaa jaarkainosoo dhiibaa d maati intaas waa iska kaftan ciid wanaagsan mee walbo ad jootaan madaweyne ladmir utin waxaa la leeyahay hal dhagax ayuu labo shanbir ku dilay sideey wax u dhaceen madaxweynaha dowladda ruushka valadimir putin waxaa lagu waramayaa in dhammaan ciidankii calooshood ushaqeystayaasha ee wagner inta uu kaarti ciyaaray uu sidoodii ugu wareejiyay gudaha dalka belarous halkaas oo ay saldhigan doonaan waxyaabo kalena ay ka qaban doonaan madaxweyne putin khudbaddii uu jeediyey habeen ka hor waxa uu kusoo bandhigay saddex fursadood ama saddex go-aan oo u bannaan dadka katirsan, idan, ka tirsan ciidanka wagner ama calooshoodushaqeysayaashii ka dagaalamayay gudaha dalka ukraine waddada koowaad waxay tahay in ay iska diiwaan geliyaan wasaaradda gaashaandhigga oo ay noqdaan ciidan toos ah oo la tirsado tan labaad waxay tahay in ay aadaan dalka belarous oo hogaamiyahoodii ay raacaan tan saddexaadina waxay tahay in ay hubka dhigaan beertoodii iska fashaan cidii dooneysa sigaar ay ku iibisa wadooyinka waaweyn ee dalka ruushka qofkii doonaya inuu ciyaalkiisa dhex gale uu dib ugu laabto gurigd gurigiisa uu iska aado ama go-aan kale uu qaato oo gebi ahaanba ciidanka uu kaga baxayo fursad kale uma banaana ciidanka kooxda fagner madaxweyne putin marka waxaa lagu waramayaa inuu hadda qaatay go-aano uu doonayo in ciidamada isbarbaryaacaya go-aan rasmi a laga soo saaro

markii ay isqabteen ciidanka vagner ninka ugu sareeya yefgeni berigoshin iyo wasaaradda gaashaandhigga ee dowlada ruushka madaxweyne putin iyo sirdoonka iyo dhinacyada kaleba waxay dejiyeen qorsho arintan xal loogu keeni karo qorshaha koowaada lagu fikira waxa ayd in ciidamadan iyo saraakiisha ugu waaweyn lagu baabi'iyo magaalada baakhmuud oo waynu ognahay bakhmuud sideed bilood in lagu dagaalamayay dhibaatadii ciidanka vagner soo gaartay iyo sidai loogu baabi'iyoy maadaama hubkii laga ilaariyay qorshaha labaad maadaama ay bakmuud kasoo guuleysteen oo gacanta ay ku dhigeen waxa uu ahaa in la dejiyo ajando ugu yaraan fududeyn karaya in ciidankan iyo taliyahooda isfahmaan wasaaradda gaashaandhiga laakiin ma aysan dhicin oo ninkan hanti badan ayuu gacanti ku hayay efkhani beregoshin saaxiib wuxuu la ahaa madaxweyne valadimir putin laakiin waxaa le ysla gartay in gebi ahaanba dalka ruushka kuwa hadda rasmiga ah ee kusugan dalka ukrain loo wareejiyo dalka belaruus تاسي مركا واحي داد بدان او قبراء او سياسة دا امنيغ يسردون كبا فلانقيا إليهين احرينتان واحي اهيد قيانا وين او مدحوين فلادا ميربوتين يفغيني بريغوشين اي مدحوينها بيلروز بيس او واحا لدونا اي ان داد كاللو جيرو او كليا اما اللو موجيو سيد عيار كما دنبايس او فينا لين لغو عيارا يو قدها روشكا حتا مدحوينها بيلروز وحال اللي اي شيكا دو keliyana reer eurob iyo mareykanka ayaa dhinacyada kale waxaa loo jilaya filmkii laysla ogaa waxaana la doonaya marka hore in la abuuray sidii kacdoon inuu ka jiro gudaha dalka ruushka oo vagner ay dooneysaba muscow inay gacantaee ku dhigto marka ay xiisada halkaa maraysana waxaa lagu waramaya in madaxweynaha belarous qorshe wax uu ka ogaa oo dhinaca kale uu doonayo inuu kasoo galo wada hadal uu dhex dhigo dhinacyadii ishayay sidaas daraadeen lagu heshiiy in ciidanka aneninka sareey la dejiy gudaha dalka sidaas waa aragtiyada ay aaminsan yihiin warbaahinta iyo dadka reergalbeedk oowaxaa laleeya putin hadii uu qaadan lahaa go-aanka sida toos ahned ciidamada vagner ugu wareejinay belar caalamkaidil ayaa isla qaylin lahaa reer yrob iyo reer galbeedna go-aano kale ama talaabooyin kale ay ada waaa jira qorshe ciidamada wagner la doonayo inay kaga barbar dagaalamaan ciidanka dowlada elr sidoo kalena kaartadan waxaa lagu warramaya inay tahay kaarto wanaagsan oo madaxweyne alescander lucashenko iyo valadimir putin ba u dhaqan geleysa marka la eego gudaha dalka belarous maxaa vagner loo geynayaa belaruus waxaa ka jirta cabsi weyn oo ah in dowladda la afgembiyo waa tii madaxweynaha belaruus bilihii ugu dambeeyayba mar walba uu lahaa وحاس سعودا قرشة للدونة إن أنا قال لي واقف جنبيه قرشة سوحة لقى أبا بولا يا دلك بولان مرايكن كعيدا ما غير بيلروس أيو كتاب برا يا جودة هدلك بولان وحنا مستقبل كعيدا ما داس لاد يارنا يا إن أقف جنبيه إن مدحينها بيلروس مرك قرشة هسيسي لقى غهر تقو مدام يوكرين بوت اللو يمد دين عكلنا بيلروس دي لقى قبصة بوتين وحبدنا أيو وين يا oraaa log hortago butin wuu aatay in hubka tatiad e nler lagee daka r ciidana aner dhinaca kale loo wareesidaa waadaabacaya warbhintdbadhabeenkahorjeediy madaxweynha dowlada ruusha iyo ti xalayba waxa u ku celiyay in dhammaanba cidii dooneysa in belr ad ciidna agner in lasoo dhaweyny btinna dhaakbii haka lo weiajesl a هذا ما دحيناه بل الرسول هو هيستاكو دواء لحدا نلاس ديتهم عيدا كيساء وحوه هيستاهوب كذا يعني يقول الروشكا وحوه تقريبا لباتن عيدا دونا وانا جبهت كله أو كفران تي أوكرانيا ودن كبلاروس يأجل جيدو أمريكا أن لجود دجال مينن أيه <سؤال> سورة <سؤال> إني عيدا ماذا waa sidoo kale jabhad kale oo boland ku furmaysa inkastoo oland ciidan badan ay haysato natn garab a ka helayso haddana waa qorshe kale oo madaxweyne putin ciidankiisa calsdushaqeystayaasha uu geeyey meel uu kala dagaalami karo ama n ka kliya duqeyn karo daaagahabuurtanat sidoo kale madaxweynaha belros waxaa lagu waramaya hadda inuu noqon karo nin maal qabeena sababtoo ah waxa uu la heshiiyey ninka hogaamiye kooxda vagner oo aan ognahay inuu gacanta uu ku hayo جوددي تيرادا بدنا الذهب كله جودة قرادة أفريقيا وحيابي كيمد وأنا ننج جانت كوهي إذا ما تيراد بدنا ولاتين أمريكا يا قرادة أفريقيا يا ملا بدنا كده قالما ومال <سؤال> حتى وكيف فرانسيسكو كسر سوريا وكده قالما ليبيا وكده قالما يا ملا كله سيدا سيد راد كعذون كروش كمية لسليه كريه هذه أرين تاني أي نبتة هاي وحول النقطة هل نجح أول بشهم بيرلي جودي لي شمرت كوادو حتى يرى أشياء كوحي إسكسارن عيدا فاغنر أو حلو واي سنفهم واين وزارة دعاش عند جايني كأوصل ريا، إيه هذا حلوان مية لسديه كريا. أيضا كل جايب جدها دلك بيلاروس وحاي حوجين دونان كوا دلك هسي بيلاروس وحنا أبوتون كل ده قالنا مدونا دلك كلاي دعاش بورت ناتو الغاق إيه دك كاسي. أنت كلاي جرت واحد إذا ماذا فاغنر إني هذا جوج دونان دللنا أنت سنة ممل إذا ماذا ناتي جوجان butinn waxuu hadda qaadi doonaa siyaasada gudaha inuu waxbadan hagaajiyo saraakiishii loo arkay inay vagner ay e dhinacoodii aadeen wax laga qabto la arki doon halkaa wax ku dhamaato balse butin waxa uu sidoodii u wareejiyay ciidanka vagner oo uu geeya gudaha dalka belarous sababtoa ciidankan waxay ahaayeen bum ama qodax uu ku taagnaa madaxweyne valadimir butin dhinaca kale marka maraykanka hadda waxauu ku dhawaaqay go-aan ama tallaabo uu qaadi doono taas oo ah in cunaqabateyn cusub la saari doono belarous iyo vagner sababto halkaasi u wiiraan sirdoonkii tuhun ayaa galay xoga badan ayay heleen wasaaradda maaliyadda ee dowladda mareykanka ayaa ku dhawaaqday in cunaqabateyn lagu soo rogoy ilaai afar shirkadood iyo shaksi lala xiriirinayo kooxda vagner si gaar ahaaneed yefghani berigoshin iyo xubno kale oo raashiyaana

وحا كهور ريوه قاميه كدعم سريع مع حمد حمدان دقالو حميتتي او اسنا مالن ان اي, حب جوجين أي واقين دعيدة وحنا أندوني نابو يريح حميتتي إن ضدكو سن بتجلياه أي عيدان. سيدا نوك العيد اللي صرنا في حب جوجين أيه لا بد أن واقين وأنا يدق إنجليان لكن عيد كذب وايد قال من تضبط كي قال هذا جيا واحد وكرد عم قال هذا قرطومي عاصمة ضدلك السودان أورين عيدا نودي حي مركل عيد ونقصن فلقيت جودة هنات غيبتهم وأنا جينتها عيدان عيد ذا كلا نبض يبرواقو الله نجو كارسيو نبض كليو